aynu ku horeynay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xalay lagu guuleystay inay heshiis ka gaaraan khilaaf u dhexeeyey oo ragaadiyey howlihii geedi socodka doorashooyinka soomaaliya. xalkan ayaa laga gaaray kadib markii dadaallo in muddo ah ay wadeen madaxweynayaasha qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo in muddo ahba isku howlay sidii khilaafkaasi xal looga gaari lahaa. qaar ka mid a aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskan ay gaareen labada mas-uul. warbixintanna waxaa muqdisho kasoo dirtay Zeynab Abuukar Maxamed. madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo labadii cishe ee lasoo dhaafay uga socday xarunta madaxtooyada. waxa ay ka heshiiyeen dhammaan waxyaabihii laysku hayay, sida hoggaanka hay-adda NISA, wasaaradda amniga iyo kiiska Green Tahliil Faarax, si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka. labada dhinac ayaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur si rasmi ah ugu aqoonsaday wasiirka amniga, halka Yaasiin Farey uu kusimaha taliyaha hay-adda NISA noqonayo inta taliye cusub laga soo magacaabayo. jeneraal Bashiir Goobe ayaa wasiir dowle loo magacaabayaa sida ku xusan heshiiska qoran, iyadoo kiiska Green Tahliil oo muddo lagu muransanaa looga dambaynayo hay-adaha garsoorka. heshiiska la gaaray ayaa ka dhashay kadib dadaallo ay in muddo ah wadeen madaxweynayaasha qaar ka mid ah maamul goboleedyadu, kuwaas oo iyagu isku howlay sidii khilaafka xal looga gaari lahaa, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey ee xalay laga soo saaray isfahamka ay gaareen labada mas-uul oo dhowr qodob ka koobnaa kuna salaysan murunkii horey ugu dhexeeyey. waxaana kulamadaasi dhexdhexaadinka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta dareen, siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey heshiiska la gaaray, iyagoo ku baaqay in si degdeg ah loo dhaqangeliyo si looga gudbo caqabadaha ragaadiya geedi socodka doorashooyinka dalka. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska ay gaareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo dedejinayo doorashada waqtigeeda kadib dhacday. bismi illahi raxmaan raxiim. marka horeysa waa soo dhoweyneynaa heshiiskan. marka xiga waxa uu ka duwan yahay heshiiskan kii hore, khilaafaadkiisii u dhexeeyey oo lagu soo afjaray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, doorashadana in la gudagalo oo laysku afgartay, balse khilaafka hadda ragaadiyey oo dib u dhaca doorashadana loo aanaynayay uu ahaa mid xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha mudane injineer Maxamed Xuseen Rooble uu madax ka yahay iyo madaxtooyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana madax uu ka yahay. meeshaasi ayaa khilaafkii u dhexeeyey ayaa soo afjaridiisii uu noqon karaa mid heshiiskii hore maamul goboleedyada kii dowladda dhexe uu kaabayo, isla markaasna horey looga socon karo haddii aanan caqabad kale iyo carqalad kale aanan imaan. waxaana rajaynayaa maadaama heshiiskan uu laftirkiisa qeyb ay ka yihiin oo ay door muhiima ay ka qaateen madaxweyneyaal maamulada ka jira wadanka, laba daraadle madaxweyne Cabdicasiis Xasan lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo door muhiim sidaas oo kale isagana uu ku lahaa madaxweyne Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug maamul galbeed ka jira. sidaasi ayaa maaragtay aan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo inta kale ee iyagana inay la qaataan oo horey looga socdo, maadaama doorashadii qeyb ka mid ah uu aqalkii sare soo gabagabowday golihii shacabkana isagana si hufan oo hanaankii loogu talagalay isagana ay u dhacdo doorashadaasi.
taasan rajaynaynaa duu ilaahay khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa muddadii uu jiray abuuray cabsi xoog leh ee walaac laga muujinayo in ay sii xumaato xasiloonida Soomaaliya iyadoo dalku uu ku jiro marxalad doorasho ah haddaba wuxuu ka dhigan yahay heshiiska la gaaray waa kan xareed Xasan Cali wasiir ee xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo sharaxaya nuxurka is-afgaradka Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dhamaan wa salaamaya ummada Soomaaliyeed ee iyo bahda fiyoweeda waa mahadsantahay Zainab heshiiskaas la gaaray oo madaxweynaha iyo prime minister ku gaareen wax weyn buu tarayaa pressure-kiina waa degay ummada Soomaaliyeed oo dhan meel joogan waana guul weeye waana soo dhaweeyneena horey baana loogu baahnaa waxaan qabaa waa daaheen mar hore ahayd waxaad kalo wax ilaahay loogu mahadiyaa mar hadaan ummadii Soomaaliyeed ay dhageysteen madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo heshiiyay waan idina dhexgelinin oo ajaanib iyo ciday doonaan ha noqoto aysan ku dhex jirinin arrintaasuna waa guul kala weeyo oo waa soo dhaweeyneynaa aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan leenahay insha Allah horey ha loo socdo khilaafyada inta kaloo dhiman ha la dhameystiro iyo meelaha kale buuqu ka jiro dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado labada dhinac ayaa hadda u muuqda in ay muujiyeen tanaasul marka laga hadlayo qodobada heshiiska inkastoo kala shaki is-aamin darro ay soo kala dhex gashay muddadii uu loolanka u dhexeeyay dad badan ayaa aaminsan in aysan sahlanayn in si fudud ay xaaladu ku soo laabato sidii hore walow ay guul ku tilmaameen in la xalliyo khilaafkii jiray dadkaasi sidaasi aaminsan waxaa ka mid ah siyaasiga Bashiir Macalin Cali heshiiska ay gaareen farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble xalay wuxuu ahaa heshiis gacan ku rimis ah oo ay sababtay cadaadis dhinaca caalamka ka yimid oo la saaray labada nin aniga waxaan qabaa in heshiiskan uu fulayo maadaama markii horeba labada nin lagu khasbay inay heshiiyaan inay heshiiska qaataan waa lagu khasbay sidaas darteed waxay ku khasban yihiin labadoodaba inay heshiiska fuliyaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday iyo ra'iisul wasaare xilgaarsiinta markoodii hore wuxuu isku yaqaaneen in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu magacaabay uu yahay wiil yar isaga uu maamulayo oo sida uu doono uu sameynayo sidaas ayuu u yaqaanay oo ma aqoonin ra'iisul wasaare awood leh oo ma aqoonin balse markii ay isqabteen wuxuu aqoonsaday hadda inuu yahay ra'iisul wasaare ayuu aqoonsaday marka labada nin markii ay ismari waayeen waxaa yimid pressure caalami ah oo ay saareen dowladaha waaweyn sida Mareykanka iyo Qaramada Midoobay waxaana lagu qasbay inay qaataan heshiis xeer jajab ah kaasoo waqtiga iyo waayaha ay ku qasbeen waxaa raatirasho looga dhigay heshiiskaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicadiis Lafta Gareen si loo qariyo inuu jiro pressure caalami ah saas ayaa looga dhigay madaxweynaha Lafta Gareen si aanan loo aqoonsanin inuu pressure jiro midda kale is-aaminaad iyo kalsooni labada nin ma dhexmari kartaa aniga waxaan qabaa labada nin marnaba is-aaminaad iyo kalsooni ma dhexmari karto sababtoo ah labada nin waa laba nin oo la isku qasbay oo danta isku biday oo la isku keenay maahan laba nin si sax u heshiiyey ma ahan mana is-aamini doonaan mana isku kalsoonaan doonaan weligood barkee sida lagu ogyahay farmaajo weligiis lama heshiinin qof ay isqabteen laakiin waxaa hubaal ah in labada nin ay iska ilaalin doonaan dagaal muuqda in banaanka uu soo baxo inay iska ilaalin doonaan sidoo kalena inay isku adeegsadaan meediyaha ay iska ilaalin doonaan laakiin dagaal hoose oo yacni oo aan macno lahayn waa jiri doonaa waxaan aaminsanahay danaha farmaajo uu ka leeyahay doorashada iyo qaabka uu rabana inuusan ra'iisul wasaaraha fuli doonin ayaan aaminsanahay marka ugu dambeyn aniga waxay ila tahay heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis oo lagu wada qasban yahay labada nin ay ku qasban yihiin
ما أهان هشيف إكودة فرحسين يهين وحان كالو قبا هشيف كاس إنو فلو دونو ما داما لبادن إن لغو خصبي حالات دان السيدو دهر إكوسو لابد دوتو ما داما لبادن إن إخصبين يهين لكن إس آمناد إكالسوني إن إجري دونين وما سنتاح سيكا صويا حاتو إز أفقرت كالجاري أيا ماشا كساريا قلافك مدد أبحية مدحوينها يريز الوزارها وحانا هوري أجري باقية كسو بحي باشا عالمك أو لبدا مسؤول لوغو باقي إن أي حليان إز أفقرواغ أبحية في هوشا دورا شذا هرسن لوغو دقلو سينب أبو كر محمد VOA مقدشو